ololaha nadaafadeed ee geedka la ku fuliyay degmada Xudur ee harunta gobolka Bakool. Ololaha nadaafadda iyo maayba geedka si weyn ku qayb qaaday maamulka degmada Xudur, ururada bulshada, guddi xaafadeed, xaafado horseed iyo Moorgaabey. Ololaha nadaafadda iyo geedka la ku fuliyay harunta college-ka ee Jidkiis Kiirow, weejid iyo Xudur oo ay tahay meel aad iyo aad nadaafad darrada iyo NDT. Dhammaan bulshada rayidka ay tahay ku shal socdeen xaafadooyinka Moorgaabey iyo Horseed iyo hool aad weyn ku fuliyay nadaafadda. Abdullahi Salaad gudoomiyaha xaafadda Moorgaabey ayaa ku hadlay sida xaafaddiisu ku qayb qaadatay nadaafadda deegaanka. Raxiim dhammaan hortooda waan ku salaamay reer Xudur salaanka Badije arigoo ay tahay nadaafadda ka shaqeeyayn maalmaha mulkayn xaafado Horseed iyo Sheegaweys ba Horseed iyo Moorgaabey yaa tahay geega shaqeeyahay way waa nadaafadda waqtiga wasoobaneeda la deeri gobolkan arday si aad shaata arigoo ay tahay weeg shaqeeyahay waan sheegay dadkii oo ka qoranay arday ay arday eed bakti maam Moorgaabey iyo Horseed dadkii ka qoranay arday ACF shanti bool hay horor hay yallu ku fadaan an indi kooyan dad bersiya tabu rogan lanki an koyn oo bne bidde ee bariya in indi kooyan fadaan nadaafadna la kashagay way waa arday saasasiin sheegay dadkaasiin saasaan gudiga Hoggaamiyaha dowladda hoose ee degmada Xudur Mudane Cabdifataax Maxamed Abdi ayaa qayb ku ahaa maamulkii ku qayb qaaday iyo uu soo dhaniyay ku hadlay sida nadaafadda bulshada ku qayb qaadeen uu soona bulshada kala dardaarameyntii oo ku shaqeeyaan nadaafadda deegaanka taariikhdeeda tumiya farbili saddexaad lamada 2020-ka maalin sabte wayba wadne barnaamij olol nadaafadeed kaasoo korlan qaado bulshada iyo nadaafadda deegaanka degmada Xudur runtii nadaafadda waa shay aad iyo aad muhiim ah mar walba naqbaalinka intii la ka dadaalana mudanu meelad uu roobnaali bageeski meel banaanka magaalada oo runtii meeli oo godki gashan galan gatar gali haytay nadaamsan qashan galan gashabne qashangi hareero jeey iyo baalashay leey la kashabay runtii nadaafadgeegu weyn walay baa nadaafad isxilqaan ah oo guud ahaan bulshada ku nool degmada Xudur oo maamul joog hoggaamiyaa iyo ku qayb qaadaya nadaafadda si deegaanka nadiif ah ee bulshada magaalada Koonan qaatanta waa runtii balaaw faylo nadaafadda shacabka iyo maamulka hormuudin ee mar walba nadaafad qaybin ku qaadaya runtii sidii ogdin aad xil ku leelaad ee laga jar roobki iyo walba hadhowin nadaafad intii mar walba meel raay soo la ilaaliyo deegaanka nadiif ah ee guud ahaan shacabka iyo bulshada dadan ka jarta maamulkan mar walba bulshada ay baan ka baaqay waana ka dhiirigelin intii nadaafadda la ka dadaal la ilaali runtii geedka hoob deegaankii nadaafad aan lahayn wasaq nagad uu dhawmanin ron deegaankii nadiifnimada qof walba shacabka kuma dhe yaa aan rooyin maamulkan mar walba arintaas ka dabaqaan ka dardaarmayaan wali kale la soo beemeelan hadan ron meel godki ay tii qashanka laga tar galay magaalada gees yahay tii qashankii walba lagaay runtaas oo sharci dore qashanka waliba lama baahnaan tii godki laga meel raayis laga dhaasho mar walba meel laga tar galay laga soo gumaan jeey iyo ilaalinta iskontrool oo jeey qashanka mar walba fayl haada runtii waa ol fayla dareertay oo meel raayis isxilqaan ee bulshadi iyo maamulka iska duug soo baxayaan walay oo meel raayis kulay inta ku dibeenoyba bulshada kala dardaarmay intii mar walba nadaafadda ilaaliyaan qashankan taxadar leh meel nadiif ah la gashow waana la ilaaliyeedeeda ma santin gudoomiye ku geenka koowaad amniga iyo siyaasadda degmada Xudur Mustafa Eedan Eedan ayaa sheegay intii waamir ku saareen ee diikaad gudubta nadaafadda waana tallaabo sharci ah waafaqsanay oo ku qaada doonaan qofkii nadaafad doora ka wada degmada Xudur ee harunta gobolka Bakool. Maamulka degmada iyo nay lamaad xaafadood Moorgaabey iyo Sheegwees oo ku qayb galeen nadaafadda siisay gargaarsan nadaafadda oo meel horto balan astay nadaafadda inta ka shanka bilad kala ku qaada la kashabahay tii maamulkan astay nasiib dor wali dheedeeyeen mootooyinkii oo bilidka ha ku qaadeen kashankii sida oo maylerhaay walba oo kashanhaay erbado ku mideeyeen meelo oo bukaanka dadka jiifa isbitaalka ku mideeyey walkasta ku mideeyey ha qaadeen wali kashibana ba meel lan astay guda godoteedi haan lan astay laga shibla fadaay wali laga shibayeen meeli baale mootooyinka oo bilidka kashankii ha ku qoosan ta kashibaayeen maylena ba kashanka han qaadeen hadii si inay tahay godkii laga tala galay maamulkan astay banka shibaan ma bay la haqaanay waayo intii dadkii kashanka asturi idiyo iyo mailer haay firmashooyinka iyo meel ka waanay ku qaadeen wali ka shibteena ba meel oo jiddatise meel qaab dor meel oo ka muhiimsanaytay dadka ka shaqaysaday maraay la ka shibi arantiyada wali leena ba maamul haan mootooyinkaas mootooyin oo wal soo biimahayn ee go shaqaysadayna dadweynaga ku qaadeen
kashanka ku qaadeen kashankaasay marka may la gashabeen jidda tisa la gashabeen may aamahay xoolo loo aamahay erin aamahay awlaad yaa waa kashanka meel ku soo hay erbati oo farmashkooyin gala ku qaade oo dad la kuduri oo dhiji ka wasiisin barqaasan aan tiyaran may leena ba mootooyinkaas mootooyin wal soo bay milati una ta ku dambuna ka aragna maamul haan may leena ba mootada kashan ha qaad gudta kisa ma sa dagal ma ba qaadaas ba hadii la ka arag oo si meelata la gashay baa taa la ka arjoon wal ganaahe talaabo shariya maamul go qaad doona abdi ali ibrahim telefishinka raadiya dawladda koonfur galbeed soomaaliya magaalada xudur ee caasimada gobolka bakool.